kulan wacan oo wanaagsan idila hantiin bay khiyaartaa wada naga xiriirta email kastee oo aad dunida ka joogtaa waa markale iyo xubinteena faaqidaada waxaan hada wadayaal barnaamijkeena dirada ku saari doona qodobba ay kamid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay isbeddelkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida 2018ka waxa madaxweynaha uu sheegay in 68 sano ay gumaysanayay dalka Itoobiya deegaanka Soomaalida oo haatan ka fiican yahay sanadihii faraha badnaa ee uu soo maray dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada liyuu booliska ayaa dhac raashin iyo waliba agab kale ka geystay gobolka Doolo ayada lafteeda waan ku qadan dhigi doonaa muuqaal laga duubay ayaa muujinaya in dad ganacsata iyo waliba dad xoolaley ah ay dhac ballaaran u geysteen ciidamada liyuu booliska dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada oo aad moodo in kooxaha Amxaarada loo xog sheegtay kadib markii lagu kiciyay ciidamada u fara badan oo makala kaya kuwaasi oo kabaha la dulmaray ciidamadii faana ee ku sugnaa deegaanadaasi qodob kale oo ku saabsan dalka Itoobiya ayaa daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan sida ama xogii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan qarxii ka dhacay dhawaan magaalada Muqdisho ee lagu laayay ciidamada furaha badan ayaa la tilmaamayaa in sargaal sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya uu soo gudbiyay hadaba xog dheeri ayaan daawadayaal idinka haynaa hadduu rabeedmo qodob kale oo dhanka iyo maamulka Soomaaliland iyo waliba xogaga SSC ku saabsan waan ku qaadan dhigi doonaa balse ugu horeyn sida caadada ah waxayd baan ku qaadaa dhigno xaaladii ugu dambeeyay ee dalkaas Itoobiya sidoo ku soo dhawoobay waan dhawaay saaxiibe hadii aan ku horeyno ee bal qodobka madaxweynaha weyn oo yar dambeeyay doona laakiin ciidamada liyu booliska xaggee bay dhaca ka geysteen muqaal waxaan arkayna baraha bulshada wareegayo iyagii oo maxaan ku dhahay dad ganacsati iyo boobay marka arintaas maxay aad iyo aad u mahadsan tahay farogoda way ciidamada liyu booliska waxay dhaca ka geysteen gobolka Doolo ee deegaanka ku hareeraysan magaalada Wardheer oo wayadii ugu dambeeyay ciidamadu ay ka wadeen hawlgallo aad u ballaaran oo sheegeen inay ku nabadeenayaan ama qabiilo ay hub urursi halkaas ka waday ay kaga hortageen sidaan wada ogsoonahay liyu boolis waxay hawlgal ballaaran ka fuliyeen deegaanka Dar es Salaam iyo deegaanka ku hareeraysan oo aad u ballaaran oo burbur aad u ballaaran ay u geysteen oo dadkii ay baraagina ka burburiyeen tuulooyinka dhanna ay dhamaan cagaf-cagaf geliyeen hase yeeshee magaalada Dar es Salaam oo ay magaalo istiraatiiji ah magaalo qadiimi ah oo muddo dheer dadku ay dhaqaale badan geliyeen iyo hanti aad u ballaaran ay gashay ama guud ahaanba ay guryo ka dhisnaayeen magaalooyinka waaweyn sida Wardheer oo korda guryaha ka dhisan oo kale guryo la mid ah ka dhisnaayeen dadkuna ay ganacsi iyo hanti aad u ballaaran ay ku sameysteen ay dhaqaale ay geliyeen ayaa ciidamadu waxa mudan si fool xun inay ula dhaqmeen dadkaasi marka muqaalada la duubay ee baraha bulshada lagu faafiyay ayaa cadeynaya ciidamada oo gaari qabaal ah ama gaariga inta badan ay liyu boolisku adeegsadaan cabdibilaha iyo qabaalka inta geed madaxsa u geliyeen dukaan meesha ku yaalla guri weyn oo adoo store oo guryahan Soomaali inta badan aad u dhisay jingada kor kale qaybta hoosana inta badan guryahan dhoobada laakiin deegaanadaas kale aadka looga isticmaalo oo store ahaan oo shugu raashin aad u badan lagu waxaan jiray deegaankan uu iska lahaa markii la maqlay in magaaladan ay hawlgal ka baayeen magaalada la burburinayo dadku waxay sameeyeen gurigaas bay raashinka dhan ku urursadeen waxaan idhan hantay dad baa taalayaan la dhicin markii buur kadib hantay meesha la geelin lahaa ayaa laga fikiray laakiin raashinka dhalkaas la isku geeyay marka dadkii intay meesha joogay intay xidxideen oo bangad iyo bingadkooda jibiyeen oo dhulkooda seexiyeen ayuu la wareer raashinka guriga gaariga saara marka rag wada feero waaweyn oo uniformka liyu booliska qabo iyo hubkooda sita ayaa guray kii la arkaba laba loor oo halka saarnaya marka gaariga ku reeyna ku bangeenayaan marka gaariga ka bixay gaariga geed ba madax loo geliyay geeduna madax loo geliyay marka halkii bay ku bangeenayaan marka dadka meesha ay ku xirxireen qayb ka mid ah hadlaysa wuxuu leeyahay wargaarigu way buuxsadeen wargaarigu way buuxsadeen buu leeyahay gaariga raashinka hal meena kaga tagin buu leeyahay markaan cod sir ah laga duubay uu leeyahay kan ninka amarka bixinayna uu leeyahay wariyaha guray raashinka uu askaru amraya guray raashinka marka dhacaas raashinkaas loo geystay meel ala saacadan jaani xil raashinkaas meel u dhigay lama garanayo waxay ka mid tahay dulumka iyo xasuuqa iyo barakicinta iyo arxan la'aanta ay ciidamada liyu boolisku ay ka wadaan waayada ugu dambeysay deegaanka sidii liyu boolis loogu baaqayba inay laga soo celiyo xuduudihii iyo hawlgalladii iyo shaqooyinka military ee gudaha Soomaaliya ka qaban jireen sidii loo soo afjaraba ama xuduudaha dowlad deegaanka Soomaaliya ay ka qaban jireen socdaalkii badnaa iyo hawlgalladii ammaanka ay qaban jireen sidii deegaanka dib loogu soo celiyo dhibaatooda way sii korodhay ciidamada dadkay ku mashquulaan ciidamadan waxa ay ciidamo xuduudaha loo kala diro kol gobolka canfarta u siiya kol oromiyo u siiya kol Soomaali u siiya kol hargeysa Soomaaliland u siiya ciidamada waxaan qabaal ku soo dhamaaray hawlgallo wada oo ki xagga jooga la soo celiya kii la sii dabar kala nasii aan shaqadu inta ay deegaanka Soomaaliya meel ku mashquul jireen deegaanka socdaal bay ku dhex mari jireen oo boolis aad deegaanka shaqeyn jiray hadda shaqadii boolisku u gabay liyu boolisku shaqadii la wareegay haweenkii iyo ciyaalkii iyo store-kii iyo dukaanka caanka ka dhamaan laayeen hadduu maanta dukaanku ugu yimaado wuxuu ku leeyahay baakad sigaaraysi haddii aad u dhiib weeyo shan burbu kugu bilaabi
وشقدي بركي حدودها وقبرتين يا أجانب تعلينا ين أي شعب كسرق من مركا هذا شقدا هذا كسر تورنر الشقدي كسر تبرقط وأسكو سيم وأسكو سيم تلاوض وقضايا دل الصويح الحرايو هنتلا نعيو دل حبس الأسكو قرايو سعادة تدق على أهري لما قرري ورنا سعادة هو قلبه كسر على تقولين ككوها رسن يدقان هذا إلا قبل كاسة تن حكسر هذا جرجرة الحرايا وبنقل جبنية وبنان على الأسكايز جدوس تلوايس تقو الحرام كان عصتها حر وضياش فيها حر وح الوحر يمكن يساعد ورير هذا مدي ما تكتين بل قبيلة استقالة لما بيلوت كهر أي لما قبيل استقالنا ولا له ومقل بحنكر وساعد اللي دولت مقمنا ما مقبل كل قادة وحل أوك كان تبينه كاسو دجال مجر مقنا ما نكون لا بيا تمني بكون نفوي تد أول ترى بدنا نكون أو عمان تد كي أيق يزعفيه لكن تد كان وح الله دليشنا يلا ما كرنا ما لم بد يستقاشين بالله هستا ما أعلم بس ده يقولي وزعني ده كم تسأوبه بينسان برجعوا لي يبرز وحن إيه لشقاده اللعب عليه حديك الهوب كه اللي قاعد يحبس على قبضة قرو حبس دين اللي قاعد ما أنتوا حبس على قبضة تعب أديك وأنا مكوا يقعد الدولة ماشي كهم حبس اللي قبضة يا حبس قال الشقادة مشغول إنسان ده كم اللي وزعني لما قاعد هوب كه اللي قاعد دقين دريس كي اللي قاعد مسيبين رجع هذا دريس كي اللي يبرز كي سيسع بقمان هوب كه أولن جريمة وتن حدانا دات كي شعب كي مبالانا دات مساكا هواني عيال ما ماشا وحكا موغطا ما مدوق ومالك ويرتاي سيديتا رشان سنة جيتا كجرت دات كان هاجنجا ماشا اكا قرنا يان حتى مالك وحي وحاد مودان نمانك شقادة مالك قبان إلا يري دات كي نكون داتكو مشغولا مالك الدولة دي توبي وحال سكوغا إلا يوبر سوكا لغا دي غايو إني دي بحبان لغو سمايلي إني ملتاري لغو دراي إني بورس فدرال لغو دراي إني بورس كدولديان لغو دراي إنا دبعتها دي حياة كامساس لكن واحد من الدولات دو إنا ييدي دبعو على الشعب كودي مالك الشعب كي قماليان شعب كي لينان نمك وانوان من حيالة وانوان حارس درق نحارس ان كجرين مالك مصطفى محمد حسكا مش قولنا يا شعبك وحايب السوق يعني لو بيلوز دقالة انت مالك هم بيوك مشاركوا وزوب حيابا وضمهد سنتهاي وحاد جراء سيدان اخدعي نبكوسو قادرنا الشدو مدحوناها الدولة ديغان كالصومالي ذا مصطفى محمود عمر وحاوكا هادلاي إن إتوبية الدولة ديغان كالصومالي ذا أيهي ستيم ودو اللحظان يسديت سنة isbeddelka markuu dhacay 2018kii wixii ka dambeeyayna wax weyn iska bedelay dhanka kaabayaasha dhaqaalaha dadka oo la leeyeen inuu xuquuqdoodii loo ilaalinayo haduu yahay ku samayo gol yahay waxyaabaha ay u baahan yihiin sida biyaha dawooyinka iyo waliba waxyaabaha nolosha aasaasiga bini'aadamku waa in ay wax weyn ka bedeleen marka arintaasi madaxweynaha maxad ku tilmaami lahayd inkastoo asagu uu aad ugu fiican yahay markii si la yiraahdo uu tilmaamayaba in 68 sano ay Ethiopia gacanta ku haysay oo de magarnaysay ay qabsatay isbeddel ah 2018kii wixii ka dambeeyay uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida inta waxaad moodaa inuu ku fiican yahay de kuwi hore kaga fiican yahay way kuwi hore waxba dhig jireenba kulligeena wada tigree ah kulligeena maartay wada ma la seeba dhig jireenba marka asagu laakiin inta uu ba yar fahansan yahay oo deenin maartay inta yar fahansan baad moodaa marka khudbadaasi maxay kuula muuqatay uu ka horjeedayay ee xubnaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida dhow hadalka madaxweynaha horta markii hore hal meel baa rabeen ka baaro laakiin qodobad aad u tiriban yaan dib oo gala noqday asaga intii rabeen ina qaybta positive ka sheego waagartay ee Mustafa Ahmed Umar horta madaxweynuhu sidoo uu sheegay ahaa inuu 5 sano ee ugu dambeeyay ee isbeddelku uu ka dhacay dalka Ethiopia in uu deegaanka Soomaalidu oo dadku maskaxiyan u miirsadeen dadku inay dareemeen dimuqraadiyad iyo xurriyad in ay dadku dareemeen nasasho dadku meel nasanayn dadku markii hore waxaan dad geediyaa waan in cararaya in xabsi u sii socda nin walbahaar iyo walaac la seexda ayay ahaan jireen laakiin hadda 5 sano la soo dhaafay dadku farxad bay ku seexdaan ruuxu wuxuu u baxaa magaalo wuxuu niyiistaa inuu magaalada maanta farxad kaga soo sheekeyo fadhi ku dir soo fadhiisto farxad ku soo laabto guriga ku soo laabto taa wuu isku 100% inuu soo noqon baa mise laakiin dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Sanad iyo Koorba inuu ruux intuu magaalada aado oo nabad ku soo noqonayo uu caawo gurigiisa imanayo muna aamsanayn mustafa taa ku taagarsanay waa yaani waa lugula baa lugula bixiba waa lugula bixi ama waxaa tahay waxa la jira deegaan waxa ka jira gamgame haddii aad garan isfashili dadka waxa la isku keen jir meel balbal ama maqaaxi deegaanka jooga dhan bala isku keen waraaqay soo qornayaan beena markuu inta baqoodiga iyo xamaar la socod tibiyan la socod waraaqay markii soo qornayaan waxa la leeyahay 5 nin oo garanayaan bay soo qornayaan magacooda oo qayb markaa ka joogta hebel hebel istaag hebel hebel istaag 500 qof ma isku qorbeelaad 5 nin bas soo qoran wara ala farta lagu fiiqay istaag waa istaagi isfashili inta aragu fashilin isfashili inaad geeljirid tahay waa la arkaa inaad caagad wadato waa la arkaa inay toori gees kaga xiranta waa la arkaa in aad doorka ka timid waa la arkaa marka waxa lagu leeyahay isfashili intaan ku fashilin isfashili
أنت أنا كفشلين بالقولية مركا وأنا تفشلين صار واقف قلت يا ذو إن شاء الله مرهد قل اللي جوتي لما قص على أركت وحابل لما وذا أذكر أبو حدس كان عدين كوي على أركتاي أما ميت كم إذا كوسوش شيء ويرجل ريال بس مركي قل جرا من أرله واحد إسلو ذاك المقر كرت هذا لا ورا قل جرا أنا الكاس عن جوا إنما كان ما أركن حبيك هو أهل ليت هذا هو النحرون يبل بل بل وردي وحاط يوم إن شاء الله أنا قل اللي جوا يعني لو أنا نسوم مرن أنا نورس بدهن أنا سي واحد كلام أنا يسوي ذا سن مركا هكذا استعين مركا مركا ما لو ما إن لو حراء إن لو ردي بالعكس وشيء وإنه نحن جو قمر لوسو قمر لوسو رأي هذا يا هنجرته لكن ما توحى مجرد بس فشل لا مجرد نظام دولة شقية سيستم دولة بقى شقية دولة عدة أيام الدين بكرش أما الدجان كيو دولة نري سيستم كواحد جذبته أيام ستة وسبع حرات لكن أدو جرجرة صور على عين ما أنت أما فشل أما لو له ولا قاعد بإيمان أما حبس الجور على عين كل أول بهارك ما قبت ولي بحق منو تاس بقوم هتنيه ولي بضيع ولي بحق كلو كوفي عن يا هيقف كده حق شوال السياي ما الحويلو يقول إن الدولة دجان ك قوة كهو سيا واحد برضن السنوي يجرح الحرة هقرا ده بس لكن السوق وحولها وحول بحلينا كش هيجة ويا دولة بنو نقول نهاي بودها مد الله بعد وحويا كوريك تدك شعب كم جرس ما دام إنه دولة نهاي أو دي مسؤولين دو مسؤولين تودي أنا هون حلك وهاينه ده وأول هرب وحلينا مش شيء كتشرين وح وحلينا وش شيء كي وحويا ما مسؤولين ده أنا هاينه مركز سيارة درادة كور وركتوا ده لكن بوريس كيو قلنا ليو بوريس كبعديه ده ما ده بدولة بلعرنا أيتها أي واحد بدنا يعني بس أنا سمعنا دولة عبس وجيدة ده كوس وجيدة يه مركز أنت وكوفي عيني أو مدة وكوفي عيني ضد لا يدك سين بوزيتيف ويتاز لا يدك أنا وشك نيجاتيف كوس شيء نيجاتيف ك وحو كو حيسن يحي اسوغو كرسي بو كفرديا كرسي بو كفرديو وحبو كبدش مك انت اثر ان بدن با كحدلاي وحو كبدش قولدان كمانيد كاي ميشا فديدا يو قولدان وزيردا وليغود ي الله هود ويرتا قل ما يوجد قف انتي لغا ايديا سيستم كا مدحوينا مصطفى بنانكا كتغا اي لغا ايديا ويريا dadka kala ayri waxa loo ayriya ku sheegay bisla kamidaha waan ku soo wadaa dadka loo dadka la ayri siraj ba kamidaha waan ku soo wadaa dadka la ayri halba loo ayri waxa loo ayriyay dadka la ayriyay madaxweyne mustafa kursigiisa hunguri ka garay waya kursiga socday kursiga uu ku fadhiyay madaxweynaha hunguri ka garay madaxweyne mustafa waxa u daran kursiga uu asoo ku fadhiyay hadii hunguri uu ka galo لا بهبين باشكتي أفرلا تنصح كرسي كرسي نغان ميس ولي بين حبس الجوجو درا يا صورة قلا هذا هل ما لا تكون فكرت الله ياتر من حبيرك النقض إلى تحدث كوف فكرته ياتر من حبيرك النقض وهبين كاسك جوجو دم بين تجوا ده عبد ليه واقو صورة لكن حداد هير كينا كوش تاك تقول حداد شقاله كوضع عرس هذا قاله عنده حداد قاله عنده وزارة ده أنك نكتو حداد هير كينا كو قرته هذي نكاسي وزير كاشفده وده بقول شركة سود عبودات هكوس كوس يستاك بوكليه ما نك تو يور لوريا شفده نهاية ما تي أفك فيستاك دي مصطفى قولي شو ليش عاسي بغر تقولي يعني وأنا واحد ولد ديجان كصومالي ده ما كشرت أي لكن أسوق مدحون مصطفى إن تو تقام أيضا دل بضن إنت بضن كوزا حري كمان الصحيرة هي إنت بضن محن كده هاي قويس كهلوجو يستاجن عليه وسمه هاي وأسوق تاسبت كنا بتجري لكن لبعت هذا جرتة إلا إن ظالمين تغير يركي أساقه الشقيين أيه قبيل كي هذا كنفت وكانت قبيل كي ها قبيل كي بكو استاجي وحي كلو صبيين أيه المجرم يسا أنت يدونا بكشق على سيد قدرسوا ودونا ينك أذو شيء كلكم جرتيدي وزير كنا والبابا أساق وزير أساق سمدحوينا أساق سمدحوينا أيه هذي اللي وقد عبودنا وحبك ها قبل ما يكون قصيلو مدحوين وأجي هيبة لكن waxa u dareen kursigiisa lakin mustafa sheekada laga hayaa wuxuu dad bay soo dacwooday waxay dhayn bil madaxweyne wasiir hebel xilka ka qaad naga qaad ninka waana dhibay lama matalo kan bay dhayn bil hayo ana talaabo ka qaadan dhibir abiir madaxweyne kulan inta kulan ka dhibadan in weeyman laha een bad wax yar iga qaad iska joogey marka dadka dhamaan ta shilmaad bay raadinayaan bil may har raadiyaan laakin hadana arintaas way jirtaa inta sorto way inta dhaliisho kuule yahay madaxweynuhu waxa kale oo aan ka hadli doona xaaladii ugu dambeeyay ee bal amxaarada amxaarada waxa uu amxaarada waxa uu dhameeyay ku sheegay dagaalka horta uu si kululaado uu si qararaaday dawladda Itoobiyaana waxay qaaday weerarkii abid ugu cusla ayay qaaday oo ayaga qolii faaruq waxaad wada inuu godkooda biyo ugu soo galay dawladdu dagaal waxay qaaday cir yar daroonaysa nimanka godadka lagu gubay godkay galaan balaaya ka daba galeysa kantaala ka daba galeysa hooyo aabaha marta ka dhacday dagaal faraha laga gubtay oo nalka la suudansaday
أو ورباين تلقى جري أو إسقارسين تلقى جري أيها كسر قبل كأحمر هذا تولد وير وحي قاعد أهل مليون أسكري واحد كونوا يدقال جلس قبل كأحمر هذا جيت أسكري لما كنا جرنا نمان كفانا ملا جرام بوين دب كلا جلي حتى وحي كوبير شوفتين مش هيو قبل يدقان إمامي هو ركسو عرنا iyo gobolka walqayd iyo dhulka elektriyan joogen ayaa dabada loo galiyay marka dawladda abi axmed waxay rabtaa maray inay isku furto xuduudooda ayadu ka talisay deegaanka axmarada iyo tigray moogtay faana u dhaxaysay markii hore moogtay hadda waxay raad tigray iyo dawladda loo dhaxayn gobolka axmarada military loo wareegan tigray la soo galiyo tigray iyo dawladda wada socda la weeraro elektriyanka lagu qaado marka abi qorsha dagaal buu qaatay qorshaha dagaal uu qaatay waxa waa in axmar laga takhaluso axmar markii laga takhaluso ee cagta la mariyo ee la baabiyo ee gabi ahaanba hawada laga saaro marka unba guushii maleysa waadirta oka marka abi waa inuu dagaalamo sabab ku joog mesh ee ma yeese aad iyo aad baad u mahadsan tahay shidow ee waxaan arkaynay dhanka kale Soomaali fara badan oo ka hadlaysay istaraatiijiyada kulli Itoobiya ay wado Corneilka uu wado waa ninka lagu magacaabo Abiye oo ku doonayo Itoobiyada cusub iyo inuu 20 sano kulli in badan buu dhigi jiray ma garanaysaa waa in badan buu dhigi jiray ay islaam baa igu riyootay oo 20 sano islaamna weeyay igu riyootay sharax ku sheegay waa islaan ah islaanta dadka weeyay ka waraagsanay marka waxa weeye islaanta ugu riyootay ee 20 sano aan baan malaynayaa inuu magaranaysaa uu wali sugahayo ee hadaan ugu gudbanaa wajigi sabab baan tahay kullay ilaahay baa garanayay inuu joogi doono laakiin hadda safcan buu xadhay ra'iisul wasaaraha abiye ah waana dagaaliyahan waa digan mar albarka ku xumaato taroon si balaayo adigsan la garanay meel kale marka balwaan arftaa sira Itoobiya inta san yeyno ku dhaafayna Itoobiya maxaa ku taray Mustafa era atiro rabira inaan ka dabado waxa hadir Mustafa Maxamed Umar Soomaalinimadii waxa uu sheegay Itoobiyanada ma sheegay Mustafa sokii ilaaha Itoobiyanada ku faaneena asaga laga haya muqaalkaas maye Itoobiyanada difaaci nabiir aad saban ka dagaalamay nabiir haday tigray aad saban soo gala anaga aad saban kula dagaalibir san caasimada badbaadin nabiir maye anaga maxaa naga aad saban burburkada waa ku sooda horta awyadii abeeyii Itoobiyana asan miyuu miyuu leeyin horta warba taas kulku mar caasimada waxina la socdo horta warba ku sheegaya madaxweynuhu arinta ah Itoobiya nahay oo khariirdan ku jira arintaas ee waxa uu yahay waa iska garan waan diidan oo baash waligeen baan diidanayn baashan buurleeda ka soo dhaadhacday oo xataa madaxweynuhu laftiisa diidan ba la warognaa inaan Itoobiyaan nahay warognaa wadanka daayo wadanka ay calankood ka taagan aan ku dhameeyo anagu qulaamiyeen laakiin lagu faana khald waan aan ku dhameeyo ee chaaniskeega ee si madaxweynaha sideedaba asiga laftiisa diil weydiyo oo la yiraahdo maanta de damba meesha ku qasabtay baashan buurleeda jiseedaba nin jacayl ma jirtaba waxaan xataa ku wadaafilaa maxaarada ku koray laftigeedu ma jicla oo weeyo geeyo ayaga baa ugu daran waxa arkay qolo 0 boorsada ku dalbadan dhagta ka galay kuwan ma garanaysaa jijey ku nool oo dhijaasta ku haya marka imaha marka laga yimaado the system key iyo wixii kamid baynu nahay 68 sano baasho in haysta laakiin madaxweynuhu markii lala dagaalamayay inama kale yiraahdo midga inama kas midgaan waa qaanay arag nimanka tigreega midga waa qurun bahay ee kuwa marka lala dagaalamayay safi aan buu ma garanaysaa ku dhirigelayo nimankaasi waa in saaxada laga saaro aad baan horta u taageersan raxiliga ayada laakiin markii dambe uu halkan intuu Nairobi yimid uu lahaa geetaajo 200 kuma ku seenayaa arrimii uu wadwaday arintaas xaq loo maayo arintaas xaq loo maayo laakiin inta badan xogtu way soo baxaysaa arintaas waa ku gacsaynaa arintaas waa ku gacsaynaa halka ma jir ku warbaahinta soo gudbiyay marka madaxweynuhu khalad bayd maxamed xuna khalad bay ka galeen marka geetaajo reer ajar muu arkaro ina weey saacadan in la kulmo hatta wakii fiirsan la muqaalkii aad soo laga duubay geetaajo waa feer raas madax si xuqnaaya kuis jirta marka waxa weeyaan mustafa xagga marka la yiraahdo Itoobiyaanka inuu wax u sheego oo dhaw waxan adeer una ma qaboto waxana waasaas waxana waasaas may waxaas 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 wax badan buu maartay yusoo jiray wax badan uu ka gaabsada marka waana dhanka kalena ki hor waa ka aqoon badan yahay xagga aqoonta markii la yiraahdo uu kaga aqoon badan yahay wax badan oo khaladaadana uu leeyahay markii taa dhanka gudubno dhanka Soomaaliya aqoon badan laakiin Cabdi uu ka geysana uu ka aragtay dheeraa waqa Cabdi waqtiga asina marka la gaabkaasi baa Cabdi wax weeyaan nimanka la gaabka waxay siiyeen dadkaagana la waxa doontana samee inta unba ahayd oo Soomaalidu waxa doontana ku samee walaalada ay Soomaalidu waa dad walaaladeena adiguna dadkan aad leenayso iyo saraakiisha joogta maadaama nimanka naga soo afjarayso waxa doontana ku fur marka firi waxa ka aha laakiin si kale xornimo kale uma haysanin dhanka Soomaaliyan u gudbayna waxaana ka wareysan doonaa ninka lagu magacaabo Gooni oo inta badan asagu ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay ee koonfurta Soomaaliya daawadayaal sida la socotaanba waxa la tilmaamayaa nin ka tirsan ama kamid saraakiisha ugu sarsareysa ee villa Soomaaliya inuu gudbiyay ninkii dhawaan isku qarxiyay ee xeradii
إلى دوري لبعتن كنن مسدو ميدا يكون متين لحد ما يدنا يكون دعوة عمان مركا بالجوني محاوجد ميدا إن فرقدوا ما سنتهاي نهارته نيكا نهرا وهذا الناي دورمر إن شاء الله ينواتي لسحر سدح سرقال وأسوي كجرو مركا سدح هذا سرقال إن ويكل دويه نيكا نوا نيكى شكي وين أو قلي سلام مركا الله شجعنا قاري سمش كوجي نيكى قرح سمي نيكا نهارته قرح إسقرحي وحول شلي ربيش جرر وينه وأنا نيكا إن مركاسي إن جاك هذا يقلبك إن سكوسو حري دت كاسي هالجي إن لأن يرد مركا وحش شجعنا إن نيكا نلور ربي إن لج إن لوجود له نيكا لوجو مجاعو إن ش شك براهن شك محيدين ninkii liraado oo ah taliya cusub ee ciidamada Ibrahim Sheikh Muhiidin marka intoo soo gaarin ninkana gaariga watay oo sargaalka ah oo uu ku dajiyay ilink hore markoo ilink ku dajiyayna gaariga soo kala wareegay waana nin sargaal sare ah waxaana lagu magacaabaa Cabdullaahi Dhaabow ninkana wuxuu ku tirsanaa saraakiisha sarsare ee madaxtooyada Soomaaliya marka een baaritaan hor dhac oo la helay ninkan waxa la sheegay inuu markaasii een asagu oo la shaqeynay ururka Al-Shabaab oo ka tirsan yahay saraakiisha ugu sareysa madaxtooyada Soomaaliya waana gaashaan la sare sababta marka een asaga een markii gaariga inuu keenan la sheegay kadibna baaritaan lagu sameeyay waxa la ogaaday inuu 20 account oo kala duwan lacag marsiiyay ayadoo markaasii ururka Al-Shabaab ay u adeegsanayeen waxa kale oo la sheegay ninka inuu 15 SIM card oo kala duwan isticmaalay si markaasii dabgal aan loogu sameeynin ama arimis aan loo ogaan marka hay'adda nisa baaritaan dheeraad ku sameysay ugu dambeyntii ninkan case-ku ku cadaaday labada nin oo kala ayaga markaasii laga shakiyay waa un rag saraakiisha ee madaxda ka ahay laakiin qorshaan in waxba aysan ka ogeyn ayaa la sheegay baaritaan kadibna waa la soo deyn doonaa laakiin ninkan kiiskiisu uu dhar yahay in arintaas ayaan lagu helay furgado in dhanka kale in hadii aan marka in aadno xagga magaalada Muqdisho amnigaada sida guud bariil la soo dhaafay oo fiicnay laakiin deeshalay iyo durad qaraxay iyo hubiyaal ay ka socday ayadoo warka qaarna sheegay raasaran oo maqan yahay madaxweynaan oo maqan yahay in dalkan waxa hadda madaxweyne ka ah ninka lagu maqaashay aadan madoobe shaqada madoobena mooshina lagu wareeray marka hay'adaha amniga qalqal weyn ayaa ku jira ninka lagu maqaashay furgado waagartay xagga Soomaaliland iyo maxa ugu dambeeyayada magaalada Lascaanood ee gobolka Sool maxay ugu dambeeyay Soomaaliland aan waxa sheegtay in ay barihan ba ay dhaqaaq ciidan ay ka wado isla markaana ay waxay doonaysaa leeyahay in wada hadal la gasho SSC ayadoo u soo direyso in Faraton iyo raga xilwanaada ka ah ama wasiirada ka ah ka soo jeeda beesha dhulbaante iyo beesha war jacalana badoonadeeda in ay u soo dirto magaalada xaalada Lascaanood isla markaana wada hadal ay la galaan garaadada ayo dhaqaale farabadan soo qaadi doono in kulanka in wuxuu ka dhici doona Lascaanood laakiin garaadadu weli jawaab kama san bixin in ay diidi doonaan in yeeli doona lamooga laakiin de mar walba aan waxay leeyeen anaga raga nolo soo diraayo waa rag anaga isku beel aanahay waa rag isku dhacnay waa rag aan maxalliyada SSC duminteeda ka qayb qaatay marka wajiga aan ku wada hadalnayna ma jiro aan beesha war jacale hadii aan is dagaaleen waxa way aan hadii si aan dhanka reemiga aan ka sheeneyno waa gooni laakiin magaalada Lascaanood oo nagula dagaaleen madaficii dadka nagu garacay magaalada Dumiya ay ka mid ahayn marka qaab aan isugu soo dhawaan karno inta badan ma jirto waana si kala fogaanay laakiin de garaadadu muuqafkooda waa cadeyn doonaan laakiin shirqool dhaqaale ku hoos duugan oo maxalliyada musbiixii soo abaabulay ayaa ku soo socda leeyahay SSC waana inay ka digtoonaadaan hadii ragaas ay wada hadal la galaan oo isla markaan loo sheegi doonaa in ciidamada ee Soomaaliland laga bixin doono Lascaanood lana geyn doono oog sidaas oo markaas garaadadu ay ku qanci doonaan markaas kadibna wada hadal la furi doono marka garaadadu inay tan ogolaan doonaan lamooga 90% waxa la leeyahay inay diidi doonaan u badan tahay in inkastoo aysan dooninba inay wada hadal ka galaan ama arinta qaato miseed ee gorgortan ka galaan oo arintaas dhanba ay ka soo horjeedaan wararku waxay sheegayaan in qorshahaas uu socdo waxaana soo dusiyay in lagu magacaabo dhaal dubad oo ka mid ah salaadinta in ka soo jeedo Soomaaliland marka furgado arinta Lascaanood halkaas ay maraysaa waxa kale jiro weer ay qaadeen beesha garxajis ay waxay ku dhaceen ka furteen ciidamo u soo socday dhankan iyo maxaa la yiraahdaa Lascaanood meel u dhow meesha la yiraahdo gacan libaax buuraha gacan libaax ay waxay ku dhaceen gaari ambulance ah iyo baabuur kale oo la socoto yar yar ah loo soo waday dhankan iyo maxaa la yiraahdaa Lascaanood kana soo socday Hargeysa marka Hargeysa iyo inta u dhaxaysa gacan libaax buuraha ay ku heleen jid maro ayagoo markaas ugu dambeeyay sheegana wax alla wax meeshan soo maro anaga ayaa la wareegi doono haddii hub tahay iyo haddii ambulance tahay iyo haddii sanad military tahay anaga gacanta ku dhigi doono marka Muuse Biixi hoostiisa ka dhalatay nin meel kale u jeedo oo hadan hoostiisa maxaa la yiraahdaa Baashi ka socoto waa Muuse Biixi sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraahdaa maroodiga karta saarna uma jeedo ee tan midka kala saarna u jeeda arintaas marka waxay keenaysaa walwal iyo cabsi xoog leh oo Muuse Biixi soo wajahday Baashi garxajisna waxay si toos u weerari doontaa magaalada Hargeysa wixii ay kasoo korona fargoodo waa arki doonaa aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal xubinteena faaqidaada oo aan ku faaqidayna xaaladihii ugu dambeeyay Itoobiya iyo weliba deegaanka Soomaalida waana ku soo gabagabeyna xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Soomaaliland iyo xeer khaatumo inta ayaynu ku soo gunaanadeyna inta dabdaba u kulmi doono midkan mid la mid ah waxaan kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.